jaamacadda Hargeysa waxaa la aasaasay dhamaadkii 1989kii waxaana jaamacaddaasi si rasmi ah loo bilaabay sanadkii 2000 waqtigaas oo lagu bilaabay arday kooban oo kala duwan jaamacaddan ayaa lagu aasaasay digreeta madaxweyne taasi oo ka dhigan inay tahay jaamacad qaranku wada leeyahay waxaanu maanta isugu nimid halka u fadhinaa inay jaamacaddii labaad ee ka hirgasha jamhuuriyadda Soomaaliland inaynu maanta furno albaabka jaamacadii waxa weeye baarkii ama kuruskii ay tacliintii marxaladihii hore lagu soo bartay ay ku garuureysay jaamacadda Hargeysa oo haatan shaqaynaysa muddo ku dhow 20 sano waxaa tan iyo waqtigaasi ka arriminaya maamulo kala duwan waa jaamacaddani ka baxay muddadaasi arday kumanaan ah oo kala dhammaystay culuumta kala duwan ee jaamacaddu bixiso jaamacaddani ayaa haatan waxaa isbeddel ballaaran ku sameeyay maamulka cusub oo joogay muddo ku siman 1 sano si aad wada arkaysaanna goobaha kala duwan ee adeegga iyo greenka iyo weliba dhismayaasha kala duwan wadooyinka iyo bilicda ay haatan jaamacadda Hargeysa ay ku tallaabsanayso bilihii u dambeeyey salka u dhigay Home Cable TV waxa idinka diyaariyay jaamacaddani filim dokumentari ah oo si qoto dheer u iftiiminaya kaalinta ay jaamacaddani kaga jirto Soomaaliland. Jaamacadda Hargeysa koley salaama socotaanba waxay aasaasantay waqti laga joogo hadda 16 sannadood laakiin si rasmi ah waxaa loo bilaabay 2000 ayaa loo bilaabay dufcadii koowaadna 2004 ayay qalin jabisay kole waa waqti dheer ayay soo jirtay oo la odhan karo waa jaacadihii waqtigaa bilaabmayba heer wanaagsan yihiin marayaan ama establish ayay yihiin kulliyadda businesska iyo hal kulliyad oo kale ayaa markaa lagu bilaabay reer ayaa dhex deganaa kolley maamulkii markaa yimi waxay ku guuleysteen inay jaraan ama ay ka raraan reerihii waqtigaa ku jiray gudaha jaamacadna loo bedelo Soomaaliland oo hadda 25 sano jirtayna in loo sameeyo jaacad qaran jaamacadda waxaa ragaadiyo oo ku soo noqnoqday khilaafaad dhinaca maamulka kaasi oo noqday mid gaarsiiyeen waqtiyada qaar gudahanba jaamacadda Hargeysa albaabada loo laabo balse faragelin togan oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisu ay ku sameeyeen ayaa noqday mid keenay miradhal fursadeed oo ah in la helo isbeddel maamul oo tayo leh balse muddo sanad ku siman jaamacaddu waxay ku siqaysaa oo ay u muuqataa in loo dhaqaaqay dhinaca horumarka taasi oo aad ka arkayso isbeddelka ballaaran ee jaamacaddani ka jira maamulo kala gedisan oo fara badan ayaa soo maray jaamacadda markaas oo maamulba waxuu ku soo daray laakiin dhowrkiisana ee u dambeysay jaamacaddu waxay ku jirtay muran ayay ku jirtay ka bixi weyday taasoo ku ragaadiyay hab socodkii rasmiga ah ee jaamacaddu hore u socon lahayd kolley markii annagu aan nimi oo maamulkan cusub aan November nimi waxaanu galay inaanu jaamacaddii u bedelo aanu minimum standardkan caalamka jaamacadaha saaro aanu geyn jaamacaddu meel lagu sameeyo teaching university kari ayay ahayd markaa 3 tier ee jaamacaddu lahayd ee waaweynaa ayaanu ku soo celinay oo ah teaching university oo markaa hore ahayd iyo knowledge transforming ama in aqoonta waxa loo yaqaano oo research university loo bedelo iyo community outreach ama bulshada in wax lagu celiyo waxaanu xaqiiq qabnay markaa waxa kamid ah academiga qaybta academiga jaamacadina academy hadaan ka dhisnayn way leadership ayaa ku imanaysa ama xagaldaac fara badan administration qaybta administration ka oo iyaduna ah in qaabka jaacadu soconaysa iyo finance jaamacadda oo isaguna aan cadeyn oo general u badnaa taana waxaan ku sameynay re-engineering inaan dabeetana re-engineering dib ugu sameyno ayaanu bilownay in wax badanna waa la taabtay oo maanta ay caddahay xataa single check yar ee la cadeynayo aad ka heli karto online ama qofku ka access karin karo computerka jaamacadda Hargeysa waxay xidhiidh kala duwan la leedahay jaamacadda dibadeed kuwaas oo ka caawiya aqoonta ay bixiso jaamacadaha dibadda ee xidhiidhka la leedahay ayaa qaar badan oo ka mid ah ay siinayaan fursado waxbarasho oo bilaash ah ardayda jaamacadda Hargeysa ka baxda hadaan macnaha eego dhinaca researchska jaamacadda Hargeysa focuskeygu wuxuu ahaan jiray qaybtan teaching learning hadda waxaad moodaa inaynu culays fara badan aanu saarnay dhinaca researchigana waxa jira daraasado fara badan ama research fara badan oo jaamacado waaweyn oo
caalamka ah aan la wadno sida jaamacadda UCL Research Institute kan la yiraahdo Rift Valley Research Institute oo iyaguna research-ka base building isla markaana research-ga naga caawinaya waxaanu wadnaa mashruuc kale oo geeska Afrika oo dhan ka socda oo dhaqaalaha dadka Soomaalida focus gareynaya mashruucaas muddo badan buu socday haddana si fiican buu u socdaa guud ahaan jaamacaddu marka isbeddel falaaran baa ka muuqda haday noqoto dhinaca infrastructure-ka haday noqoto dhinaca legislation-iska haday noqoto dhinaca structure-ka haday noqoto dhinaca hawlfulinta jaamacadda jaamacadda Hargeysa xiriir noocay ah ayay la leedahay hadaba jaamacadaha dibadda ee fursadaha siiya agaasin kana ma directorate-kan waxa qaabilsan tahay xiriirada dibadda iyo kuwa gudaha jaamacadda in yar hadaan ku soo koobo xiriirada aadka u fiicnaaray ee jaamacadda Hargeysa aan ku bilaabo marka koobaad waxa fiicnaaday xiriirkii jaamacadaha kale ay la lahayd jaamacadii region-ka ku yaalay jaamacadii Afrika ku yaalay jaamacadii adduunka inta kale ku yaalay sida Europe iyo Mareykanka oo kale jaamacadaha dhan tusaale soo qaato Mareykanka oo kale jaamacadda Hargeysa waxay xiriir toos ah la leedahay imika jaamacadda Harvard iyo jaamacadda Yale University oo labada jaamacadood ama jaamacadaha ka mid ah kuwa ugu fiican adduunka iyo Mareykankaba waxay la leedahay sidoo kale xiriir toos ah mashruucuna ay la wadaa jaamacadda University College London ee ku taala Ingiriiska Afrika oo ay la leedahay sida jaamacadda Addis jaamacadda Khartoum iyo jaamacadda Qaahira jaamacadda Hargeysa waxay ka kooban tahay in ka badan 10 kulliyadood sidoo kalena waxa ay ka jira 3 macad iyo hal iskuul waxaana jaamacaddani bixisaa adeega waxbarasho ee kala duwan iyada oo jaamacaddan u kala qaybsanta adeegyada dhinaca waxbarashada tababarada iyo waliba cilmi baarista kala duwan ee jaamacadaha dunidu ay leeyihiin jaamacad waxay bilaabi doontaa insha Allah ay xoog saari doontaa dhinaca postgraduate-ka oo wax badan aan ku soo kordhin doono isla markaana anagu ka shaqeyn doona tayadiisa tayada waxbarashada sare ama master's program-ka waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ku soo kordhino oo macallimiin rasmi ah oo PhD iyo professors aan u helno isla markaana macnaha gashi fiican aan ardayda gelinno si ay macnaha ay u noqdaan kuwo ka soo baxa kaalinta ay bulshadu ka sugeyso waxaanu ugu talagalnayna in ardaygu markuu jaamacadda Hargeysa uu soo galo uu helo nadaafadiisii iskuul suuli nadaafad leh class nadiif ah meel uu ku nasan karo oo iyadana akhtar oo gireyna kuraastii jaamacadda oo ah kuraas gabowday iyagana facebook uu horeeyay waanu keenay dhismaha cusub ila 800 oo kursi ayaan u dalabnay jaamacaddu waxaan doonaynaa inay isla jaan qaato haday noqoto dhan maamul dhan academic iyo xagga bilicdaba dawad yar sidoo wada arkaysan ba jaamacadda Hargeysa waa mid ka mid ah jaamacadaha dalka ugu ballaaran sidoo kalena waa jaamacad qaran oo la wada leeyahay waxaanu booqanay mid ka mid ah klaasyada ardaydu ay wax ku dhigtaan iyadoo habluhuna yihiin qayb ballaaran oo ka mid ah jaamacadda Hargeysa ardayda wax ka barata haddaba sidee bay tahay waxbarashada jaamacadda Hargeysa mise siduu ahaa klaaskii aanu booqanay ee aanu ugu tagnay mid ka mid ah macallimiinta oo klaaskan wax ka dhigaya muxuu umadda u gudbinayaa klaaskani maxayse ardaydani doonayaan inay ku celiyaan mustaqbalka dadkooda tabaaleysan ay doonayaan inay fursadooda aqooneed ay uga faa'iideeyaan waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka mid ka mid ah macallimiinta oo sharaxaya klaaska aanu ugu tagnay ee jaamacadda Hargeysa bismillaahir raxmaan raxiim klaaskan waxaa la yiraahaa waa pharmacology waa klaasyada lagu barto dawada ama drugs-ka waxaa la yiraahdo ardaydan waxay ka mid yihiin kulliyadda food science and nutrition-ka ay ka mid yihiin kooraskan laba jeer bay qaataan marka waxay bartaan dawooyinka waddanka laga isticmaalo dawadu xilligay soo baxday waxay qofka bini'aadamka tarayso waxay bartaan side effect-iga dawooyinka ay leeyihiin si ay hadhow tolay uga shaqeyn karaan meelaha noocaas oo kale ah runtii kooraskan ardaydu waxay qaataan muddo sanad ay qaataan application-kiisa ama waxyaabaha inta badan ka faa'iideeyaan waxay u badan tahay markay goobaha caafimaadka ka shaqeynayaan dawooyinka qaybin karaan dawooyinka ka tala bixin karaan marka ujeedada ugu weyn aan ka leenahay waxa weeyaan in la soo saaro dad badan oo dawooyinka si fiican u yaqaana oo bulshadii ka badbaadin kara halista dawadu ay leedahay isla markaana u sheegi kara waxyaabaha dawadu ay ku wanaagsan tahay in klaaska intan arkay waxaan arkaynaa hawluhu badan yihiin oo ay aad uga badan yihiin namada ma waxbarashadan dhinaca caafimaadka ay hawluhu ka jecel yihiin namada may ka fahan badan yihiin waxbarasho ahaan oo inamadu si ugu yar inaad arkayso maxay kaga duwan u kala badan yihiin awl klaasyada wax badnaan jiray inamada
نحاس ورتقلي إني سنو بطل. بسم الله الرحمن الرحيم. كل يوم كل يدنا أي نقص أبوقتين وكل يدنا فقد وياه. نفقد مركز لقها الله يا ما أنت مركز لقها الله يضد كبدنا أُشَّ شَبَان سيفر عنو حقا قبان كرا وحويان وحبلها سيفر عنو بران كرا رنتي حبلو يكوب ذيهن كلاسي وحشرة يجونا ينمدو يكوب ذيهن باشرة الحمد لله حبله إنه مال ما هند بعد بيو نكسيهن وحبرشة ده دولكتان ويسو فهميان ويكوردين رنتي تيادة حتى حبلو ويسو كوردين رنتي مركز كورس كان أدب وانفعية بريك مال ننت مركز لجورس ده حتى هذا أنا كل شقين وحق قرن كرتا إلمه هذا دوده وقاضنا يكأخرن كرتا حتى ديست مركز وانا جنري رهنا هو يو حبرته وقرن وحبرته وانا جنري رهنا مركز رنتي أدب أنا قفر حسنا ين حبله أي سو كوردان أنت نيين كبدن بإن شاء الله ما دحده كل يده كلا دوان يتعم عدا أي كهالي يجو أشرح يا فرسده يا باهدا تعم عدا يقبان أرديدو إن هلان كل يده كلا دوان تعم عدا أرديدا كب حدا المركز اللي يجو كل يده كله قديسن يعقون طا عنو برنو ويفر بدنيهن إلا كوي تومن كوليج وكله قديسن باكو يلا كام عدو كوي تومن كوليج ضد كبحة وضد بروديكتيف فرنا هانتي ونورن كروح صوصار بيعشان ضد كتهريب وما بدنا حلقة يابا دنين فيلير كون نقضي أما عقون تي هل كان لوجو طلق جري قاعدا واي ومرك دم بشغل عانتو أي dibku kaantoon ba tahriiba laakiin ka jan aadan ka baxaa badana wuxuu aan hamigiisa galiya inuu u shaqeeyo tusaalahan kulliyada sharciga oo kale oo anagu diinka ahay 14 sano u dambeeyay ardayda aan soo saarinay maanta wad aragtaan oo garsoorka ragga gacanta ku haya haday noqoto xeer laalin iyo haday noqoto maxkamadaha iyo looyaradaba ragga soo baxaya maalba maalinta ka dambaysa quality wala si hagaajinay College of Medicine and Health Sciences waxay bilaabantay 2003-2004 ayaa intii gursi la qaatay waxa weeye waxbarashad waxay socotaa 7 sano 6 sano ah la yiraahdo pre medical iyo 6 sano medicine iyo 1 sano ah internship guud ahaan waa 8 sano group ku horeeyay waxay ka qalin jibiyeen 2009 ki ugu dambeeyayna wuxuu qalin jibiyay 2016 July inta dhakhaatiir ka soo baxday ilaa maanta medicine-ka waa inta waxa kala jira iskuulo la paralala oo ay ka mid yihiin nursing-ki iyo midwifery oo ah maestrate ah gruupkii ugu horeeyay maestrate-ka waxay baxeen 2015 igo trial the height afre lawaatan ilaa hadda dhakhaatiirta qalin jibisay dalka intaan halkan joogay waxa weeye 103 dhakhtar baa ka qalin jibiyay waxaan jeclahay inaan warbixin kooban ka siiyo laboratory-ga jaamacadda Hargeysa laboratory-ga jaamacadda Hargeysa waxaan oran karaa waa laboratory-ga ugu ballaaran jaamacad Soomaaliland ku taala laboratory-ga ugu badan haysta qalabka ugu badan oo haysta qalabka ugu qaalisan jaamacadda haysato sidaad aragtaan jaamacaddu lab-keedu wuxuu qabtaa laba waxba ugu muhiimsan labada wax ka koowaad waxaan oran karaa waa teaching-ka oo ardaydu markay ku soo qaadato practical theory-ga markay ku soo qaataan class-ka halkan waxay ku qaataan practical-ka taas oo ardayda ka saacidaysa inay fahamkoodi uu magaran saayay u fududaado oo si fiican ay u fahmaan wixii ay ku soo dhigteen class-ka talabaadna waxa weeyaan research-ka oo waxa weeyaan wixii scientific research-isa bulshadeenu u baahan tahay lab-ku waxa uu ka qaataa qayb muhiim ah sidaad aragtaan qalabkaas waxa weeyaan waa qalabka lagu baaro quality control-ka ay leedahay cuntadu wixii cuntada haday tahay cuntada dadku cunoo haday tahay cuntada xoolaha calafka xoolaha dhamaantood waxa lagu eegayaa wixii contentisa ay ka koobantay cuntadaasi qalabkaas aad aragtaan oo ay fangareysay oo lacagtiisa bixisay midowga Yurub waxa oo magaranaysa lacagtiisu ay ku dhawdahay $1 million waxa nagu caawiyay midowga Yurub qalabkaas sidaad aragtaan intii maamulka cusub ee jaamacadda Yumi ayuu naloo keenay qalabkaasi markaa wuxuu naga caawin doonaa mustaqbalka inaanu door weyn ka qaadano research-iska wadanka laga qaban doono ee ku saabsan
wax alla wixii cunto dhacday iyo cunto magaranaysa ay la doonayo in loo ogaado cuntada quality-geeda ayaanu qayb weyn ka qaadan doonaa. Halkan waa maktabadda jaamacadda Hargeysa, waxaana weeyaan maktabadaha dalka Soomaaliland ugu waaweyn bay ka mid tahay. Maktabadda jaamacadda Hargeysa waxa ay ka kooban tahay intay kulliyadaha jaamacadda ka kooban tahay, buug ahaan intaasay ka kooban tahay, waana ay ka sii badan tahay. Maktabadda jaamacadda Hargeysa waxaa buugee yaalla maanta ee shelfka saaran 50,000 oo buug baa shelfka saaran. waxa kale aanu leenahay qayb la yidhaaho digital library, buugtii oo software oo ardaygu buugu doono ku qaadanaya flashta lagu siinayo. marka waxa weeyaan maktabadda jaamacadda Hargeysa waxaa la furaa subaxii 7:00 la furaa, waxaana la xidhaa 10:00 habeenimo. intaas oo dhan ardaydu way ku jirtaa. maalintii waxaa soo gala 2,000 oo arday baa soo gala, celcelis ahaan 2,000 oo arday baa soo gala. marka waxa weeyaan maktabadda jaamacadda Hargeysa way xarun marsan tahay xagga systemka, database-keeda, in digital library-ga markastana horumarku u socdaa. jaamacadda Hargeysa waxay leedahay qayb kale oo kala duwan. qaybtaasi waxaa ka mid ah qaybta loo yaqaano kulliyadda, kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka. kulliyaddani waxay fursad badan siisay ardayda kala duwan ee jaamacadda Hargeysa wax ka barta, gaar ahaana dhinaca hablaha oo fursad ballaaran ka helay. haddaba qaybtani maxay ka shaqaysaa? fursad intee le'eg bay ardayda siisay? sidee bayse u siisay? ardayda iskuullada kale maxay ka caawisaa? dad intee le'eg baa soo dalbada in ay ku biiraan waxbarashada la bixiyey iyo adeega halkan laga bixiyaa? intee ayuu leegyahay ama bakaalintee ayuu ugu jiraa jaamacadda Hargeysa? su-aalahaasi ayaa waxa aanu weydiinay qayb ka mid a maamulka kulliyadda medicine-ka ee jaamacadda Hargeysa. aad yar ayaa loosoo bilaabay kooskii ugu horeeyey, gruubkii ugu horeeyey waxa ahaa 25 ardaya wasaaradaha ka shaqeeya, dhakhtarka weyn ee guud. waxaa loo baahnaa levelkii diplomaga wax ka soo kiciya ardaydii oo dadkii shaqaalihii caafimaad ka shaqeynayayba horta aqoontoodii loo kordhiyo. kadib baa la bilaabay qoladan secondary-ga ka soo baxaysa ee freshka ah, in iyagana nursing kala siiyo, laakiin kuwaasaan ku bilownay markii hore. baahiyaha kale jiraana waxayaan iskuullada secondary-ga ayaanu aragnay. marka waxaan sameynay wax la yidhaaho school health program iyo community outreach-ka ka mid ah. 3 biloodba waxaan isku raacnaa macalimiin iyo arday, waxaan tagnaa tuulo ama xaafad ama dan yar joogto ama DP IDPs-ka ah, waxaanu siinaa dawooyinkay u baahnaayeen, hooyooyinka uurka loo dhanban identify garaynaa, mid kasta antenatalkii ay tegi kari weyday lacagta malaa aanay bixin karin ama ay aanay awoodi karin, guryaha ugu tegeynay. ardaydiibaa iyaguna tababarkii qaadanaya, macalimiintiinu dul joogtaayo way ku ilaalinaysaa, dadkiina baahidii baa loo buuxinaya, de waxay helayaan medical services-ka ay u baahnaayeen. secondary-yadii maamulihiibaa iyo dadkii ka shaqeynayabaa yidhi baahi aad u weyn baanu qabnaa. hablihiibaan aanan u haynin hal macalin oo soo horfariisan kara oo su-aalahoodii gaarka ahaa uga jawaabi kara. markaan tagnay, example yar buu ahaa, waan israacnay hablo badan oo dee weliba qualified nurses iyo umulisooyin baan kaxayn oo macalimiintii jaamacadda ah, waynahaysteen wayna sii dayn waayeen. ardayda haatan jaamacadda Hargeysa dhigata ayaa fursadda maamulka cusub ee jaamacadda u arkay inay hirgeliyeen hannaan wanaagsan oo kor loogu qaadayo horumarka jaamacadda Hargeysa ee laga filayey waqtiyo hore. magacaygu waa Najax Aadan Ismaaciil, waxaan ahay ardayad ka tirsan kulliyadda dhaqaalaha, ardayda sanadkan baxaysa 2016. 12 sano jaamacaddu jirtay, hubaal sanadkii ugu dambeysay anigu 4 sano soo dhiganayay, laakiin sanadkii ugu dambeysay waxaan arkaa inuu horumar sanadkii ugu dambeysay dhiganaynay horumar inay gaadhay jaamacaddii maamulkan cusubna gaadhsiiyeen. horumarka marka laga sheekeynayo waxa weeyaan dhowr dhinac. haddaan ka sheekeeyo kala dambeynta iyo maxalada hab maamulka, waxaan arkaa sanadkii ugu dambeysay waayo sanadkii 3 sano hore soo dhiganayay
go'aamada ay qaataan maamulku waxa dhici kirtay inaan marmarka qaar aan lagu dhaqmi jirin laakiin waxaan arkaa go'aan kastoo soo gaadha maamulkan cusubi inuu yahay go'aan lagu dhaqmo haba ahaato marka eeg aniga oo kala arday 3 sano soo dhiganay 4 sano soo dhiganaysan ahay 3 hore sano hore laga yaaba go'aamada qaar inaan lagu dhaqmi jirin marka go'aankay khasab noo noqotayna hun ugu dhaqanno kulli culays bay noqotay laakiin waxaan arkaa inuu horumar yahay waxaan arkaa inaynu hore u socod yahay hadeen physical ama quruxdi iyo bilicdi baad jaamacada ka hadalana waxaan arkaa in waxyaabo badan la soo kordhiyay marka koobaad magacaygu waa Cabdi Naasir Carab Axmed ka tirsan ardayda kulliyadda sayniska ahna gudoomiyaha guud ee ardayda jaamacada waxaan jecelahay inaan halkan ka cabiro dareenkayga ku saabsan isbeddelka ballaaran ee ku yimid jaamacadda Hargeysa maanta waxaan xaqiiqo ka ahay oo aan halkan ka markhaati kacayaa aan dareenkaygana ka cabirayaa isbeddelka ballaaran ee jaamacadda Hargeysa ku yimid kadib maamulka cusubintay xilki la wareegeen jaamacadda Hargeysa ka hor intayna iman maamulkan cusubi khilaaf iyo ragaadii soo noqnoqosho badnaa aan dhammaad lahayn se laakiin intay yimaadeen maamulkan cusubi waxa ku yimid isbeddel ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Hargeysa ayaa ka hadlaya fursadaha bilicda jaamacadda Hargeysa ee waqtigan haatan taagan jaamacadda waxaa laga bedelay hanaankii imtixaanaadka iyadoo meesha laga saarayo hanaanka lagu qiyaameeyo culuumta waxbarashada ee jaamacadda iyo waqtiyada imtixaanaadka guud ahaan jaamacaddu marka isbeddel ballaaran baa ka muuqda sanadkan waxaan ku guuleysanay inaan imtixaanaadkii wax badan ka bedelno jaamacadaha inta badan waxaa jirta arrinta qishka inay aada ula daala dhacayeen jaamacadda Hargeysana ay ka mid tahay waxaa dhici jirtay ardaygu inuu mobile la soo galo smartphone oo imikana aynu ognahay smartphone isku inuu informationkii oo dhammaystiran sekankaad u baahataad internetka ku xidhiidhinaysood ka helayso marka waxaanu sameynay isbeddel ballaaran oo kolley aada u adkaa inaan go'aan ka qaadano oo ahaa inaan mobilekii waqtigii imtixaanaadka jaamacadda ka mamnuucno jaamacadda mobilka markaanu ka mamnuucnay waxaanu dareenay isbeddel fara badan oo xataa ardaydii conference-koodii inuu kor u kacay ardaydii maxay ahayday akhriskoodii inuu kor u kacay waxaanu dareenay oo kale macnaha grade-skii ardayda oo kale inuu isbeddel fara badan ku yimid oo ardaydii hadda ka hor grade-koodu aadka u sareyn jiray inuu macnaha iminka si cadaalad ah halkaasi cadaalad fara badan ay ka soo baxday oo ardaygii Google-ka eeda ku keenay oo meesha ka baxay gudoomiyaha hore ee boorka jaamacadda Hargeysa Dr. Saad Cali Shire ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa ka hadlaya riyadii uu ka fikirayay waqtigii uu jaamacadda maamulkeeda hayay in ay jaamacaddu gaadho mustaqbalka iyo halka uu ka arkay markii jaamacaddu muddo kooban u shaqeeyay maamulka cusub intani wax maanta ay tahay farxad gaar ah ay tahay tani waxaan dareensanay ma maleen kartaa runtii waxay ka dhigan tahay riyo rimooday ay ka dhigan tahay aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa waxaan mahad iska leeyahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala marka hore laakiin dee hadii aan loo kicin laba jaamacad oo jirtay halkaan maanta inuu soo gaarnay iyo himilooyinka halkaan mid la noo soo bandhigay meenaynaan gaarnay meenaynaan halabsanayn waxaan marka hore aan mahad celinayaa maamulka jaamacadda gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenada diinanka waxaanu doonaa jaamacaddu inay noqoto xarunta laga xalliyo mashaakilka Soomaaliland laguna hanto himilooyinkii riyooyinka carruurta gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi ayaa ku amaanay maamulka jaamacadda fursadda ay sameeyeen iyo halka ay u socdaan mustaqbalka madaxda jaamacadda oo u sareeyo gudoomiyaha iyo ragga la shaqeeya ku-xigeenadiisa ama saddex xilli ka taagnaa maanta waxa ay noo dhigeen cashar waxa ay tuseen in kulinta gurad ku hurun jaamacaddu hawsha intaa leeg ee dhaqaale ee aqoon ee maalmuta ay noo karto aqoontu waxay tahay mid la isticmaalay waxay noo xariiqeen inaan ka gudubna ahligii qabiilka iyo reerbaareer aan la siiyo iyo reerbaareer baan qatan ee loo bedelo yaa wax yaqaa yaa wax qabanaya halkani waa jaamacadda Hargeysa waana goobta laga sameeyay adeega bilicda ee dooga ah amaba kala duwan ee jaamacadda bilicdeeda kor loogu qaaday
waxaan tani fursadtiisa arday badan inay goobahan ay ku nastaan waxna ku akhristaan sidoo kale waqtiga jaamacadda ay fasaxa galaan ee labada waqti ee waxbarashadooda u dhaxeysa inay goobahan ay ardaydu ku sheekaysato balse taasi beddelkeeda aynu eegna sidee loo sameeyay bilicdani marka administration building asaguna imika socdo jaamacadda way gashay jaamacadana iska bixisay ka horna jaamacadda iska bixiso 100% waa markii kooda jaamacaddu dad bay barayst ay 100% ayadu ay iska bixiso beautification jaamacaddu meel fool xun oo ugly very ugly oo aad arkayso environment ardayga soo jiidanayo attractive aan ahayn ay jaamacaddu ahayd jaamacaddu dadan waxay noqoteen jaamacadahan caalamka aan ka soo shaqeynay waxa weeye meelo qurux badan oo ardaygu aanu ka bixi karin markuu soo galo gudaha aanu jecelsaneyn inuu ka baxo jaamacaddu waxay gaadhay inay qurxiso oo ata greenification ay gashay aad ayaa loo qurxiyay waxaan ku dhahay awood badan ee jaamacaddu saartay jaamacaddan 100% iyadana maal gelisay oo faraha saartay dad badan oo community-ga wadanka jooga shirkada joogana way la kaashatay waxyaabaha kale ee jaamacaddu iyaduna awooda saartay waxa ka mid ah jaamacaddu waa qurux badan tahay waa taad aragtay greenification kama geeda dhirta lagu riday marka laga reebo grass-ka lagu beeray 15,000 oo geed ayaa la galiyay cawskina waa lagu beeray oo doogi quruxda badnaa oo ah green inay noqoto meelihii lugtu maraysana marmar miidhan ayaa laga dhigay marmar miidhan ayaa la dhigay sa arkaysaan ee jaamacadda ka arkaysaan ma marmar miidhan baa laga dhigay waxyaabaha kale jaamacaddu isku dayda waxa ka mid ah isagana bish inay wadooyinka dhagax miidhan ka buuxay dhagaxa laga guro wadada ay imika laamid ah ee taala ee round about-ka ay ku taalo waxa weeyaan jaamacadda ayadu 100% iska bixisay waxa kale oo iyadana aanu diirkii jaamacadda ku sameynay dib u habeyn iyo dib u dhis waxa kale oo iyadana aanu sameynay shaqaaluhu may lahayn job description-no iyana waxyaabaha aanu sameynay waxa ka mid ah in aanu job description u sameyno shaqaal kasta maanta uu garanayo waxa looga baahan yahay waxa uu qabanayo jaamacadda Hargeysa waxa dhex deganaa reero reero dan yar ah oo ka koobnaa 6 qoys ilaahay uu nuu guuleeyay in aanu 6 qoys aan jaamacadda ka saarno waxa kale oo aanu iyadana soo rognay in ardayda jaamacadda Hargeysa dhiganaysa iyo shaqaaluhuba ay ku soo galaan ID card waxa kale oo rabnaa inaanu sameyno bilaha soo socda in suuliyo qurux badan oo la jaanqaadi kara suuliyada jaamacadaha caalamka inaanu sameyno kuwaasoo ka kooban laba qaybood oo qaybtiiba ay ku dhex yaalaan 6 suuli jaamacadda Hargeysa qaybta macadka xallinta khilaafaadku wuxuu markii ugu horeysay uu ku maamusay shahaado sharaf PhD ah xallinta khilaafaadka iyo nabadda Haaji Cabdikariin Xuseen oo ku magac dheer Cabdi Waraabe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland isla markaasina salka u dhigay hanaankii nabadgelyo iyo dawladeed iyo sharciba gudahanba dalka Soomaaliland laga soo bilaabo sanadii 1991 jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ka baxay kumanaan arday oo kala duwan kuwaasi oo dunida ku kala filiqsan waxaana jaamacadda Hargeysa ay hormood u tahay jaamacadaha kala duwan ee Soomaalida gudahanba meel kasto ay ku sugan yihiin iyadoo jaamacaddanina wada shaqeyn ballaaran ay la leedahay macadda caalamiga ah iyo jaamacadda caalamiga ah oo ka carrimiya arrimaha waxbarashada ee kala duwan ee jaamacadda Hargeysa ay doonayso in mustaqbalka la hirgeliyo haddaba muxuu yahay fariinta guud ee maamulka jaamacadda Hargeysa uu dirayo gudahanba bulshada Soomaaliland xukuumadda ganacsatada iyo dadweynahaba waxaan kula dardaarannahaa bulshada jaamacaddan waa jaamacaddii qaranka waa jaamacadda ugu weyn Soomaaliland jaamacaddani qaranka qiimo weyn bay ugu fadhidaa jaamacaddani bulshada qiimo weyn bay ugu fadhidaa marka waxaan oran lahaa inaynu ka wada qayb qaadano isbeddel ballaaran baa hadda ka socda waqti yar gudahood wax badan baa isbedelay insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax badan oo intaa ka ballaarana uu isii bedeli doono laakiin wali waxaan tabeynaa kaalintii bulshada iyo kaalintii xukuumadda jaamacaddan iyo xukuumadda waxa loo baahan yahay inay noqoto center of excellence macnaha researchiska ama go'aanada ay xukuumadu qaadanayso xitaa inay jaamacaddu qayb ka noqoto oo policy center ay noqoto taana waxaan ka rajaynaynaa xukuumaddu inay culays badan saari doonto si ay uga mid dhaliso jaamacadda Hargeysa waxa ka baxay oo dhameystay mas'uuliyiintii ugu sarreysay dalka Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku xigeenno guddoomiyaasha asxaabta qaar ka mid ah wasiiro saraakiil dowladeed ganacsato maayaro iyo qaybaha ugu waaweyn ee bulshada Soomaaliland
وانا جامعة قرن او دلك ودلين يهي.